anigu haddaan halkan imina hadalla waan maqmaqlayay waxba kaga noqnoqon maayo waxaan jiri maa ka soo qaadayaa ninayuu aniga igu mashquulin anigu weligay intaa nolosheeda ha qofna xumaan ulama bareerin waxa wanaagsan inaan ka shaqeeyo nafteyda faro mooye waxun weligay kama shaqayn waxaan ka shaqayn jirin alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar haddii laygu mashquulo haddii anna waa dhici kardha inaan idku mashquulo laakiin yaa anaga laygu mashquulin dowlad dhexe iyo mid gobol middaba wax wanaaga weligay ugama shaqayn haddana ugama shaqayn doono wax xumaana weligay wanaag baan ka shaqaynay wanaag baana u taagna wixii xumaan ka shaqeeya iyaga xumaantoodu ku dammayn doonta wajazaau sayi'ati sayi'ati mitlaha iyaga u dammayn doonta dadka maanta halkan soo baxay wanaagooda iyo kalgacaylkooda ilaahay ha u qabto ilaahayna raxmadda ha u furo ilaahay abaarta ha ka saaro ilaahay qulubtooda dhinac ha usoo wada jeediyo annagu meeshii hadda aan ka nimid dadkii aan ku soo aragnay aada bay noo soo dhoweeyeen mucaarad iyo maayadba waa lahaa intaan doorashadu dhicin intuu waana soo dhoweeyeen haddii aad moodaysaan dad inay neceb halkaa inay joogaan annagu dad wanaagsan baan soo aragnay dhibaatadii oo dhan soo daarshatay wanaagga hadda raba cid xumi ayaan jirin cid qabiil cid ku eegaysa ayaan jirin idinkana waynu ku ogaa saasa lahaydeen waxaa loo baahan yahay oo keliya xukuumaddaas dhalanaysa iyo golayaasha loo doortay aqalka sare iyo golaha shacabka iyo maamulada dadka jooga inay wanaagga ka shaqeeyaan oo dadka dhibaatada ay ka yareeyaan magaalooyinka ay kala xireenna furaan ganacsiga iyo dadkuna isu socdo sida dadka reer miyiga ahayba ay isu soo dhoweynayaan markii abaartu ku dhacday oo hayaameen bari salkiis degmada bayla iyo xaafuun iyo isku shuban qaybteeda bari shacabku saasu isu yahay dowladaha xumaanta ku jidhaaga siyaasiyiinta dadka kuma jirto marka ninna xumaan ha u haynina waxaan jeclay halaka inaan uga celiyo mahad weyn dadka muqdisho ku nool oo aan soo dhoweeyey oo na marti qaaday oo kalgacayl noo muujiyey oo laabtooda noo furay idinkuna inaa saasoo kale yeeshaan kuwa badan iyaga ahayna waa imaan doonaan idinkuna waa aadi doontaan in dadkii soomaaliyeed ilaahay oo qalbigooda meel wada jeediyo aniguna intaan nool waa ka qayb qaadanayaa haddii alla idmo dib heshiisiintooda waadi aad baad